بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صحابتي دقالي ان شاء الله يكون يوتيوب شانل كي فيسبوك بيج كي وضعي اسم راجع واحد هو اسم راجع صحاب تقالي وحلقة يا بين الفيديو وان كان ان فيسبوك بيج كي او معناها حلا فيديو بتش على ستان اما انفورميشن ك ان اتش على ستان او اتش على ظن الانفورميشن ليراد اهلان سيدا سنة اتش على ستان يقول سو حريران وادي قلسو حريري كتاب فيسبوك بيج كي لكن بضنك وحن جوغا يوتيوب شانل كي وانا اسم راجع سكن وادي قلسو حريري كتاب ان شاء الله وادي له مو فيديو كستو ان سمي وحن دقا يوتيوب شانل كي لكن فيديو والبا ان سمي فيسبوك بيج كي مريقو فيديو سقارة يعني سكن لكن وحلقة يا با أنا في سيال كله أنا وربحنا وبعمتها أنا وحن كان الله في سيال شو بدمر هيك البلد كسيد كندا وأنا كنت سيب أنا وجهد اليوم في سيال بدن أنت تسميه سيدو كله جرين كارك يعني آدي آدي وجهد الله جرين كارك لو تريجا مني في لور سيدا سيدا تقانبا وأنا هذا اللي تجوا حلقي رسالة تيجا اللي هي لأن اللي يرضى يقول حيرنا أنا كنتي عن آدي آدي ديسكشن أنا وسمينه سيدو كله وحن كان الله في سيال شو بدمر هيك البلد فرنسا نيوزيلاند أستراليا UK ونعاوك هذا دون إن شاء الله دي لأن ما هل فيديو نحن هروج تسمينه ما كدي أشياء الله ستو فيديو عن فيديو يتكلم هذا وفي سيال شو بدمر هيك البلد كارلا وحدي ما كتا يوتيوب شانل كيجا واسم راجع فيديو اسك اودن حاجه اي لا لكن فيديو اسك اودن حاجه ما يلا فيسبوك ان شاء الله هذه هذا اي وحي كدم باي وان سوالي دونا فيديو اسك ان يوتيوب ان انا محل فيسبوك بيج لكن يوتيوب شانل كا كو رحت وي كبوها اسحبت دقالي قبل سلسله مده وحن نقعد سنه رنتين فيديو اسك سي شير كرسان بيلو بوت بارك كان شير كحبك عم بيسين شير كسر فتام ادي يو ميمي وي هاي سيدو كان لاغي رسان كم تنير هبتان تضيع سمحت لا مت صلاه ام حتى سؤال هذه قبتان ان شاء الله ودي لازم حنسكت دونا انك جواب شالين باذن الله الكريم اسحبت دقالي وعا وحن فاضي دونا في سياشه ودنكا يوكي اما ودنكا انجليز كسيدا تقان في سياشه ودنكا يوكي وحو قيب سنان وشن قيبو اما وحي يقوم مع عبن شن تير يقوم مع عبن tier kani aadiga hayba haa de tier 1 tier 2 tier 3 tier 4 tier 5 ayna and tier 1 tier 3 tier 4 tier 5 inta aadna muqsid way wuxuu ka hadlayaa salaalo kale qaar wuxuu ka hadlayaa oo kale investment ay ka hadlayaan oo qofkii waxa laga hadlayaa in wadanka invest gashto ama maal gashto investment ku waa maal gashasho and marka qofkii wadanka maal gashto ayaa laga hadlayaa marka maal qof ayaa isoo wacay marka maalgashasho ayaa laga hadlayaa maalgashasho oh my god Soomaaliga ayaa ku istaagay raal hada in qof wadanka maalgashanaayo maal markan waa maalgashasho hada Soomaaliga baranaaya okay een kama reebi doona waxaan soo dhigayaa ama ku qasla ama iska daafay ama isoo cambaaray hada tartan ee qofkii wadanka maalgashanaayo een macnaheedu waxa la hayay oo maalgashasho laga hadlayo ama maalgashiga laga hadlayo waxaan noqonayaa sano kale 1 million 2 million 3 million marka dhalinyarada ugu xiran maalgashi kama hadli karaan oo millions dollars mahaystaan millions dollars dhaystaan green card maradiyeen lottery maradiyeen ee macnaheedu waxa la fiisa official kale oo macnaheedu waxa la apply garayaan maradiyeen marka qaar waxay ka hadlayaan kala tusaale een runtii ayaga waxa ka hadli doona laakiin aad related nooma mid kale wuxuu ka hadlayaa kala tusaale 4 ka inuu hayaan filayaa wuxuu ka hadlayaa kale wax barashada wadanka wax barashada ku imaana laakiin midka aad ka related kana laa oo aan caawin insha Allah diilaad mo in yar aan dul istaagi doono een details badan aan ka soo diyaari doono waxa waye tier 2 tier 2 waxa waye skilled worker een sida kale oo kale fiisiyo wadanka Canada markan ka hadlayaa een su'aal kale een waxa jira wadan fiisiyal badan oo macnaha lagu imaado wadanka Canada oo macnaha maxaa la skilled worker ah ama macnaha maxaa la shaqo la xariira ama waxna caas la xariira marka noocaas waa een marka waa tier 2 ee la socda marka tier 2 ee asiga ruuxa waxa uu leeyahay ee sub class ayuu leeyahay ama qaybo kala duwan ayuu leeyahay qaybta koowaad waxa la yiraahdaa ee tier 2 general ayay tahay tier 2 general waxa waayay sanad kale inkastoo aan warbixinta si wada doona insha Allah hadii ilaahay mo aan warbixintiisa si diyaari doono oo aan caawa wax badan ka fargalay doono ee tier 2 general waxa waayay waa skilled worker ka badadka oo macnaheedu waxa la formal africanista ee shaqo afar ee macnaheedu waxa la shaqo heesta oo macnaheedu waxa la hayay ee company ku yaala wadanka UK ama wadanka Ingiriiska oo afar siyo oo yiraado shaqo kusiinay inaad dadka wadanka UK imaato oo macnaheedu waliba kan Canada uu ka duwan yahay marka Afrika kusiinay waxay ku apply kareenayaan ayaga ayaa ku apply kareenayaan wax jiraado certificate of sponsorship inay macnaheedu hala shaqo kusiinay ayaga ayaa ku si apply kareenaya marka ku apply kareeyaan oo certificate ku soo baxday kadib inta aad ku imaaneysa okay marka cast channel ayaa jiraada tier 2 channel ayaa jiraada waxa waa job offer caadi ayaa helaysa insha Allah diilaadmo okay tier 2 waxa la yiraahdaa waxa jira mid kale jiraado minister of religion mid kale jiraado minister of religion waxa loo jeedaa dadka diinta soo kale daaciyaasha ayaa wadanka imaanaya saakir naago kale sheekh culimada weyn oo kale waa midka ay ku imaaneysa fiisiyaasha ay ku imaaneysa ee wadanka UK ay ku imaaneysa and tier 2 waxa jira sportsman mid la yiraahdo sportsman ku xawaaya qofka leh ee macnaheedu waxa la hayay maxa la yiraahdo talent sporting kale waa ordiyan waa ciyaartoy wax fiican lagu imaada and tier 2 intercompany mid la yiraahdo intercompany ku xawaaya ee company ayaa UK ku yaala ee branch kale ayuu wax ku leeyahay Soomaaliya marka fiisa wadankiisa ku keenaya way uga shaqeynayaan asaga ayaa labo si qaybsanaan qaybo kale si qaybsan insha Allah waan arki doonaa hadii Allah subhanahu wa ta'ala aqbalo ee asxaabti daqaaliga ah hadaan soo laabano ee UK visa system ka oo tier 2 ga hadaan soo noqono tier 2 ga ayaa aad qiiro nooc ayaan ahay waa job offer waliba qaybtiisa general ka
hadii aad tahay sportsman waa mid kale oo aad talenti aad u sarreeya aad leedahay, sidoo kale hadii aad tahay qof wadaad hadii aad tahay waa caadi, haddaad qof kambani UK ku yaalla soomaaliyana ku yaalla u shaqeeya haddaad tahay waa macnaha waxaan lahay waa iyadana waa qodob kale. Laakiin insha allah hadii aad marta waxaan fiiri doonaa horta sidee dadka lagu qiimeeya. Dadka waxaa lagu qiimeeyaa by point, sidii kii kenid oo kale by points aa lagu qiimeeya. Points qofka ayaa la fiiriya, points waxaa ka imaanaya qualifications ay ka imaanayaan ilaa high school kasoo bilaaw ilaa PhD oo ah macnaha maxaa lahaa shahaada ugu sarreysa ee la qaato soomaa. Marka intaas inta u dhexeysa ayaa lagu qiimeynaya. PhD iyo high school isku points ma noqonayaan soomaa. Marka haddaad high school haystana waa lagu qiimeyn, haddaad master haystana waa lagu qiimeyn, haddaad bachelor haystana waa lagu qiimeyn. Okay, and future expected earnings oo kale jiro. Future expected earnings waxa waaye markaad UK imaato lacagta aad ka sameynayso oo tusaale oo kale salary ay ku siinayaan ama mushaarka ay ku siinayaan sidoo kale saameyn ayuu kuleeyahay, points ayaa lagu siinayaa. Marka ay certificate of sponsorship ku apply gareynayaan ayay sheegayaan lacagta ay kusii doonaan oo salary ahaan kusii doonaan, marka points ayaa ku heli doontaa insha allah hadii ilaahay idmo. Sidoo kale sponsorshipka ruuxiisa kambaniga macnaha maxaa lahay sponsorka ku sponsor kareynaya ruuxiisana macnaha maxaa lahay waxaa ku heli doontaa insha allah hadii ilaahay idmo points ayaa ku heli doontaa. Weliba sponsorshipka marka laga hadlayo waxa waaye ma general aad tahay points guri ayaad helaysaa haddii kambaniga ku sponsor gareynaya soo ma under general level ayuu ku sponsor gareynaya oo muxaata jabafar ayuu ku siinaya mase macnaha maxaa lahay religion ahaan ayuu ku mid kasta wuxuu leeyahay macnaha maxaa lahay points gooniya by sports mana time intercompany aan leh waxaasoo dhan midba points gooniya ayuu leeyay isku pointsna maa. Okay, your English language skills oo kale tusaale English dad aad u taqaano oo aad xariif ku tahay luqada Ingiriishka oo aad qoraal iyo hadal iyo fahm iyo waxaad garanayso iyo qofka level hoose jooga isku mid ma noqonayaan. Sidaan ogsoonaan waxaa la qaataa international English language test systemka ayaa la qaadanaya oo iyagana ay waxay leeyihiin testigaas ayay leeyihiin oo work permit ah. Okay, available maintenance ayaa jira sidoo kale. Available maintenance waxaa la yidhahdaa meesha laga yiraahdo lacagta available maintenance ayay dhahan ayaga waa lacagta wadanka la imaanayso oo calashaan aad adigu isku kabayso caafimaadkaagii intaad meel degayso meel waxaad ku kiraysa laheyd adigu lacag muuqata inaad wadato ayadana points ayaad ku helaysaa. Marka waa inaad intaas la socotaa asxaabtida qaaliga ahow. Marka kaasi wuxuu ahaa tier 2 runtii aad iyo aad wuxuu muhiim ugu yahay dadka doonaya wadanka UK inay ku imaadaan job offerka inay ku imaadaan sidaan sheegnay sportsman ahaan inay ku imaadaan inay ku imaadaan intercompany inay ku imaadaan oo company multinational ah soomaali ku yaala Kenya ku yaala inuu qof keeno waxaana laakiin waxaad ogaataa kambaniga ku sponsor gareynaya shaqada ku siinaya ayaa wuxuu oran apply gareynaya adigu marnaba waxma apply gareynaysa. Okay, marka waa hadane waa skilled worker barnaamijkaasu shaqaale xirfad leh insha allah dilaad meelaha laga apply gareeyo iyo sida loo apply gareeyo kambiniyada si loo xirintaba video dambe ayaan ka samayn doonaa marka ila socda insha allah dilaad mo hadii aad channelka ka tirsanayna YouTube channelkeena ima insha allah dilaad si aad ula socoto sida loo apply gareeyo fiisaha. Okay, marka tier 2 generalka waxa shuruud ah qofka inuu leeyahay limit la siinayo limit macnaheedu waxa lahaa mushaar inuu leeyahay hadii qofka la siinayo wax ka yar 20,800 wax ka yar hadii la siinayo lama ogol in qofkaas imaado fiisana waa laga maxaa lahay reject gareynaya oo kambanigaas ku apply gareynaya waa reject. Tusaale kale kambaniyasha qaar ayaa waxay ka faa'iideystaan shaqaalaha jaban raalli ahda shaqaalaha jaban waxaan ujeedaa waxay ku leeyihin sanadkan waxaan ku siinaynaa 19,000 oo kale 19,000 sanadkii waa lacag laakiin haddana waxa laga yaaba inuu kugu filnaawayso inkastoo aan nolosha UK aan la socon laakiin meesha oo macnaha maxaa lahay dhexdhexaadka oo dowladda UK ay goysay qofka noloshiisa inuu iskaafi karo isbixi karo oo lacag ka samayn karo waxa waa 20,800 average-ka dadka waxa waaye 25,000 ilaa 25,000 ayaa la helaa. Marka dowladda ayaa dejiday balse aysan calashan kambaniisku uga faa'iideysan ama aysan maxaa maxaa lahay shaqaalaha aysan u haraas karin ayay waxay ugu talagashay waa minimum wage wax la yihahda minimum wage waxa la yihahdaa waxa ugu yar ee lagu sii karo. Okay, average-kan waa iska 25,000 oo lacagtooda ahagu waayo markii dollar noqoto way kasii badanaysaa. Marka okay, tier 2 general sidoo kale fiisu wuxuu noqonayaa 5 sano fiisaad ku imaanayso 5 sano ilaa iyo 4 maalin ayuu badanka ilaa intaas ayay kambani ku apply gareyn karaan 5 sano iyo 4 maalin way ku apply gareyn karaan. Laakiin kambaniyaasha badanka waxay sameeyaan 3 sano ayay ku apply gareynayaan kadibna way ku extend gareynayaan ama waa ku badanayaan. Marka aad joogto wadanka 5 sano marka aad joogto aad kambanigaas u shaqeynayso waxaad apply gareysan kartaa BRK ayaad apply gareysan kartaa waana ka tagi kartaa kambaniga waxaa xusid mudan inta aadan calashan 5 sano ka hor kambaniga aad u shaqeynaysa kamtay karis calashan waa sharciga kambaniga ku sponsor kareey wax ku dalbay kamtay karis ayagu baad la joogaysa. Okay, tier 2 general kambaniga ayaa ku apply gareynaya certificate of sponsorship ka adigu ma apply gareysanaysid ayaga ayaad marka hore la xiriiraysa processku waxa waaye kambaniga dowladda adiga way fahamsan ma kambaniga ayaad marka hore la xiriiraysaa shaqo ka apply gareynaysaa shaqada ayaad ka helaysaa ayaga ku apply gareynaya certificate of sponsorship ki markii ku apply gareeyaan kadib dowladda kaaga apply gareeyaan fiisa ku soo baxa ama certificate ki ku soo baxa certificate ayaa ku apply gareynaya fiisana adiga markaas waxa hore u sii wadanaysaa. Okay,
een waxa sidoo kale xusid mudan een fiisiyaasha wadanka UK lagu imaanayo oo tier 2 general ka oo chaab afrika waxa waaye UK banaankiisa limit ay leeyeen lagu imaan karo wax ka badan 21700 bisa lagu imaan kara laakiin gudaha UK limit ma laha gudaha UK waxa loo jeedaa dad waxa jira UK jooga oo aan haysan fiisa ama dal ku joog aan haysan ama deganaasho aan haysan oo wadanka gudihiisa jooga wad ka soo aplaykari kartaa ardado kale ka mid ah jaamacadaha qalinjabisa marka dad arday UK wax ka baranaya waad aplaykari kartaa okay tier 2 general dadka chaab afrika helayo waxa shuruudu waa inay bachelor haystaan waa inaad calaashan haysataa bachelor inaad haysataa ama wax u dhigmaadaysataa horta kambaniga ayay ku xiran tahay ku macnaha maxaa lahaayey ku hayaraya laakiin waa inay ku siiyaan mushaarkii bachelorka waa inay ku siiyaan awlaa minimum wage ka okay asxaabtii qaaliga kaas waxa ahaa tier 2 general waxaan idin yiri tier 2 wuxuu leeyahay saddex qaybood sportsman general intercompany iyo afar waa intercompany qoladii diinta sportska ان انا محل تشاب افريكا او كان هذاك هذا الشروطي انت هذا اليوم يوم انا محل هيك المحوها تشاب افر سبورتس مان ان ريليجن كا انتر كامبريا اي قولينكا ان مالتي ناشونال كامبريز كا او ملك بدون كيال مركا ساس يدرو سخنسان اوكي انتر كامبري هو حاول مركا انت كان انتر كامبري ترانسفير يا ليدا كامبري اياد معناها محل هاي وحدو شقيسا مالتي ناشونال سيدان شغي ان سومالي يكيال ان كي يكيال كامبري هو ربان يو كي كانو تري او كو كان معناها محل اينات كشقيس كوكا مركو حيكو ابلا جرينا سيرتيفيكيت اوف سبونسرشيب هيكو ابلا جرينا ايغا وحيك لي لونج تيرم اند شورت تيرم يوم معناها محل هاي كليين جراتويت ترينيه ايلين ان انا محلها انتر كمبني قاعد انت سلاسي قيب يا ريليجن كانوا تقنين او حوايه وداد امانه يا ماشا اما انا محلها مساجد وشقينا امام كان قنايا اما انا محلها وحودن لكن وحودن يا وحب لا قرينا ماشا تشقين مساجد تشقين سند ما دين كان قنيس صالو كله او مساجد انت لاحظ شو مساجد داسي ان انا محلها كو ابروف قريان مساجد دون يهين كو هور لو ابروف قري وحاج ليست دوله يو كي ابروف قريسي او كمبنيال او كبدن سلام في هاي ادي بدين وحا كجرا ان فوتبول كلابس كجرا ee waxa ku jira in kan macna waxa la hayaa football kaas waxaan jeedaa in kooxaha premier league kan isan dhamaantood ay ku wada jiraan waayo dad ay banaanka ka kensadaan ee oo ka shaqeeyo si caadi u shaqeeyo ama ciyaartoy ah ama si kala ee marka waxa soo raaliyaa ku jira ee asxaabtiina qaaliga marka aad iyo aad u badan yihiin kambaniyaasha insha Allah hadii la imo ee kambaniyaasha UK macna waxa la hayaa la registry oo kuwa oo registered ka oo la qoonsiyay marka la yaan ka hadli doonaa insha Allah hadii la imo laakiin caa waxaan rabaa in kala hadlo intaas afartaas shantaas ay u qaybsiin tir kan ugu muhiimsan waxa waaye tier kale iraado tier 2 oo uu sii kala baxaan ku yiri tier 2 general tier 2 sponsor sportsman tier 2 ministry of religion tier 2 inter company transfer hayra la hada sahabi aan ma aqaan waxa ma kan video bilaaban baan ina iska dhex dhacsada bilaaban kii raali ahaa okay markii insha Allah ilaahay hadii ilaahay min sayan ku soo koobi doonaa caawa hadii ilaahay ma si detail ayaan wax hadli doonaa generalka oo aan aad aan salaahay khileer la yuu leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed oo ka faa'iideysan karaan weli ba qaybtooda wax baratay luqadda baratay wax fahansan aad iyo uga faa'iideysan karaan islee marka si sheekh ra insha Allah hadii ilaahay mo dhalinyaro badan oo wadanka waxa joogta wax baratay oo bachelor haysato degree haysato ila phd haysato haddana tahriib ay jacayl ay u qabaan wadamada reer galbeedka anigu ma ogi in qofka phd haysta ama master haysta bachelor haysato tahriib waayo waa qofkii tusaalaha ahaa wadanka oran oo macnaha waxa la dhahay dhalinyarada tusaalaha u noqday marka saxaabtii qaaliga saxaabtii si sheekh gareeyay fursada badan ayaa jira insha Allah hadii ilaahay mo dhig waxaan ka hadli doonaa processka video-gan kan xiga processka maxaan u jeedaa waxa waa sida loo dalbado in kambaniyaashii loo la xiriiro website-ka laga la xiriiro waxa waxaan ka hadli doonaa laakiin caawa wuxuu ahaa introductory insha Allah hadii ilaahay okay خير بدنا نيجي يا اصحابي وانه فيديو حق ان شاء الله ديال اصحابي عدد فيديو وانكو انا كتان ان فيسبوك سيدي ليش يعمل فيديو اسكو حي الان وكهضايا ان معنا محله في سياسه ومدرح في البيت كيف يوتيوب تشانل كي اي الان يوتيوب تشانل كي اي الان يوتيوب تشانل كي انا وهاي سبراي ان شاء الله ديال ادمو نولي كل انت اصحابي اللي قال لي هو وانه فيديو كان وفيديو كان حق والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.